jamhuuriyadda ayaa maanta garoonka dayuuradaha ee dalka kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya. dalalka galbeedka afrika ayaa bilaabay inay ciidamo heer gobol ah u diraan nigeria si ay gacan u siiyaan dalkaasi oo dagaal adag kula jira kooxda boko haram. bismillaahi raxmaani raxiim. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta kasoo degay dhabbada dayuuradaha ee jabuuti. madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hakad ku ahaa garoonka diyaaradaha waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele. soo dhoweyntaasi kadib labada hogaamiye waxa ay kulan ku yeesheen qolka marti sharafka ee garoonka. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud amuuraha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xidhiidhka walaaltinimo iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah iyo labada ummadood ee walaalaha ah. kulanka madaxweyne geele iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu kusoo beegmay kadib markii uu baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu ansixiyey xukuumad cusub oo uu madax ka yahay ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaake. jamhuuriyadda jabuuti ayaa aada usoo dhoweysay xukuumaddaasi cusub, waxaana ay u rajeynaysaa in ay si wacan ugu guuleysato howlaha horyaala. xukuumadda iyo shacbiga reer jabuuti waxa ay si hubaal ah oo ficil ah uga go-an isgarabtaaga iyo taageerada joogtada ah ee dowladda soomaaliya si ay ugu guuleysato dubudhiska dalka soomaaliya. xerada ciidamada maraykanka ee lamuuyi waxaa maanta laga soo gebagabeeyey tababar ay ciidamada cirka ee maraykanku ay u fidinayeen ciidamada cirka ee dalalka degmada, gaar ahaan burundi, kenya, tanzania, uganda iyo jabuuti. munaasabadaasi waxaa u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jenaraal zakariya sheekh ibraahim. waatan faallintaasi ka badan. tababar ah oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada cirka ee dalkeena ayaa lagu qabtay saldhigga ciidamada hawada ee dalka. tababarkaasi waxaa iska kaashaday ciidamo ka socday dalalka degmada oo ay ka mid yihiin burundi, kenya, tanzania iyo uganda. waxaa iyaguna ka maqneen ciidamada maraykanka ee cirka ee dalkeena ku sugan. howlahaasi ayaa qayb ka ah kor u qaadida xiriirka u dhexeeya xagga gaadiidka hawada, waxayna ku howlgaleen in ka badan 60 dayuuradood. waxaa intaasi kadib ciidamadii ka qayb qaatay tababaradaasi la guddoonsiiyey shahaadooyn. waxaa munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jenaraal sakiriye sheekh ibraahim, saraakiisha sarsare ee ciidamada cirka ee ka socday dalalka degmada, danjiraha maraykanka u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti mr tom kelly iyo mas-uuliyiin kale. waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay danjiraha maraykanka u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti oo sheegay in howlahaasi ay qayb ka yihiin koruqaadida iskaashiga u dhexeeya labada dal ee maraykanka iyo jamhuuriyadda jabuuti. waxaana tababarkaasi wuuwii ka qayb qaatay oo kale ciidamo ka socday dalalka degmada oo iska kaashaday hawshani, wuxuuna qayb ka yihiin adkeynta ammaanka gaadiidka hawada ee dalalka degmada. gabagabadii tababarkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jenaraal zakariya sheekh ibraahim, waxaana ugu horeyn uu hambeliyey saraakiisha sarsare ee ciidamada cirka ee dalalka burundi, kenya, tanzania iyo uganda. waxaana ciidamada maraykanka uu ku ammaanay sida wanaagsan ay tababarkaasi ugu fidiyeen. waxaana uu yidhi sida tan: waxa aan maanta iskugu imanay munaasabad aan kusoo afjarino tababaro ku saabsan wada shaqaynta wadamo ka tirsan dalalka degmada oo ku saabsana xagga duulimaadada hawada. waxaana howlahaasi lagu qabtay saldhigga ciidamada gaadiidka hawada ee dalka. waxaana soo dhoweyn wanaagsan u rajeynayaa wili ciidamada ka socday dalalka kenya, uganda, tanzania iyo burundi. waxaan uga mahad celinayaa danjiraha maraykanka tallaabadan oo qayb ka ah xoojinta xiriirka labada dal ee maraykanka ee jamhuuriyadda jabuuti iyo dalalka degmada intaba. ujeedada tababarkaasi ayaa ah buuli in la xoojiyo awoodda duulimaadada hawada ee dalalka degmada iyo ammaankoogaba. wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka argentiin edwar swan. kulankaasi dhex maray labada dhinac waxaa u joogay danjiraha dalka argentiin usoo wakiilatay jabuuti ee rugtiisu tahay magaalada addis ababa ee dalka etoobiya, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee argentiin u qaabilsan arrimaha afrika. dhinaca jamhuuriyadda jabuuti waxaa kulankaasi ka qayb qaatay agaasimaha xiriirka labageesoodka iyo agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
kulankaas intii lagu guda jiray labada wasiir waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Djibouti iyo Argentina iyo arrimo fara badan oo dan u ah labada wadan waxa xusid mudan in jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Argentina ay dhawaan kala saxeexanayaan heshiis guud oo loogu talagalay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee saaxiibka ah mas'uuliyiinta geedka daryeelka hantida dadweynaha ayaa qabanqaabiyay kulankii ugu horeeyay tan iyo markii la aasaasay hay'adaasi munaasabadaasi waxa ay ka dhacday xarunta geedka daryeelka bulshada waxaana ka qayb qaatay wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha mudane Cali Faarax Xasuubi wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble iyo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumid iyo dhammaan mas'uuliyiinta geedka hanti dhowrka dadweynaha munaasabadaasi oo ahayd mid taariikhi ah waxaa si rasmi ah loogu dhaqaajiyay barnaamijka sanadlaha ee geedkaasi waxaana ku saabsan yahay xoojinta hawlaha shaqo ee geedkaasi uu ka shaqeeyo la socodka iyo kormeerka iyo daryeelida hantida dadweynaha sidaasi waxaa sheegtay xeer ilaaliyaha geedka daryeelka hantida dadweynaha waxaana intaas ay ku dartay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo loogu talagalay in lagu dhaqaajiyo hawlaha sanadlaha ah ee u qorsheysan hay'adani waxaana ay ka turjumaysaa rabitaankeena ku salaysan xoojinta waxqabadka iyo xaqiijinta hawlaha loo igmaday geedkan oo guulo tallaabo leh oo ku guulo la taaban karo ka gaadhay intii ka dambeysay 2013-kii waxa ay sheegtay oo kale in ay rajaynayso in muddada soo socota geedka hanti dhowrka dadweynaha uu noqdo mid xaqiijiya ujeedooyinka qorshaha ugu jira waxa kale oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha geedka daryeelka hantida dadweynaha mudane Cabdulqaadir Maxamed Cali Gadiile waxaana uu ka waramay hawlaha istaraatiijiyadeed ee lagu horumarinayo geedka daryeelka hantida dadweynaha waxaana uu bixiyay sidatan ka hanti dhowrka dadweynaha waxa ugu horeyn uu sheegay in geedka daryeelka hantida dadweynaha ee uu madaxa ka yahay ku tallaabsaday horumar wax ku ool ah oo taaba galay buu yiri intii ka dambeysay 2013-kii waxaana buu yiri aan u dejinay qorshe istaraatiijiyadeed oo 5 sano ah oo dhigaya in la hirgeliyo 4 ujeedo waato hore in la xoojiyo waxqabadka iyo shaqada geedkaasi in la shaqaaleysiiyo shaqaale aqoon xirfad iyo hawlkarnimo leh iyo in la horumariyo hawlihiisa shaqo iyo weliba in la ballaariyo iska war helidda xiisa si buu yidhi ay si hubaal ah u yaan in geedka hanti dhowrka dadweynaha uu noqdo hay'ad madax bannaan oo si xaq oo xalaal ah u hawlgasha qorshaha istaraatiijiyadeed ee hawlihiisa iyo in geedka hanti dhowrka dadweynaha la gaarsiiyo kaalintiisa waxay qayb ka tahay buu yidhi hannaanka horumarka ee hay'adaha dalkeenna intaasi kadib waxaan wareys la yeelanay aadan axmed geedi oo ka mid ah majistraadka ka howlgala geedka daryeelka hantida dadweynaha waxaana uu inooga waramay sida ay u dhacday munaasabadaasi waxa uu yidhi ugu horreeyey ee dhacay ilaa intii mataqaana madaxweynuhu furay bandarada dadkeena kuwa dalkoonskan waxayna ka fahmaan waxyaabo badan waa tribunaalka loogu talagalay in lacagta dowladda sida mataqaanaa loo hirgeliyo siday wasaaraduhu ay u isticmaalaan ayaan anagu mataqaanaa ka daba shaqaynaa oo maxaadeen la eegnaa sidii lacagaha lagu talagalay in la sameeyey iyo in kale dabadeedna waxaa weeyaan ragga xaakimadu waxa weeyaan iyo madaxweynihii qolada maamulka maxaadeen kurdi countkan waxay sameeyaan buug la yiraahdo rapport de dan de chaque fin d'année la yiraahdo oo madaxweynaha loo gudbiyo copie looga sameeyo baaxin xildhibaanada maxaadeen matala shacabiga jamhuuriyadda Djibouti si loo ogeysiiyo sanad walba lacagtii ay dowladdu isticmaashay sidii loo isticmaalay wixii mataqaanaa ee lagu qabtay inaan si buuga lagu macneeyo jirta kolka waxaana shaqadaas waa shaqo badan waa shaqo maxaydeena sanad sideeda la sameeyo sida maanta oo kale maanta waxaana fadhiga ugu horeysa oo nala joogay wasiirkiga cadaaladda iyo wajiid iyo wasiirkii bajiyaga iyo laxdaas oo baleega nala joogeen waxaan ka hadlaynay habkan ku shaqayn doono sanadda jiidka iyo sidaan u dhaqaaqi doono sidaan noo yoontayn doono sida mataqaanaa anaguna xilkana saaran aan mataqaanaa aan uga soo bixi doono ayaan maanta ka wada sheekaynaysa markii ugu horeysay xogeyaha guud ee wasaaradda
waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane cabdi isgiye ayaa qabtay kulan lagaga hadlayo imtixaanada lagu soo xulanayo dhalinta ku wanaagsan xagga amniga oo la dhaqaajin doono toddobaadka nagu soo eedan. waxaana imtixaanadaasi lagu mari doonaa dugsiyada kale ah fukizawa liiga lisedeta dugsiga dhexe ee xumbuli iyo bulcaws. waxaana la bilaabi doonaa maalinta sabtida ay tahay bishu 7 saacadu marka ay tahay 7 subaxnimo. waxaa intaasi kadib faahfaahin dheeraad ah naga siiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xifdaha waxaanu yidhi sida tan. maanta shirweynaha ka dhacay wasaaradda tacliinta wuxuu ahaa shir ku saabsan sida ogeedeenba ay raadiyo telefisonka jabuuti laga sheegay tartankii lagu soo xulayey maxay ahayd shaqaalaha xagga ammaanka. wasaaradda tacliinta maanta shirkan qabatay ay u dhanaayeen dhammaanka kaleeshii wasiirka muxuu ahaa direksiyongii formation personnelka waxay soo bandhigtay howlii ugu dambeeyey sidii loo qabanqaabinayay. kolka waxa xagga waxaan doonayaa inaan dhammaan muwaadiniinta reer jabuuti dhalinyarta maraysa imtixaanka inaan ugu celiyo siday habkii u dhacayso in imtixaankaas u dhacayo. horta marka ugu horreysa waa inay la yimaadaan kaarkoodii orijinaala oo reer jabuutiya. haddii la yidhaahdo sabtida 7 aroornimo waxaa lasoo xuli doonaa dhammaan agent securityga imtixaanka la marayo. haddii la yidhaahdo sabtida 7 aroornimo waxaa laga doonayaa iyagoo kaarkoodii reer jabuuti orijinaalka sita kuwii buuxinaya shuruudaha hore raadiyo jabuuti laga soo sheegay hadday noqoto miisaanka hadday noqoto dhararka. taa waxaa ku xiga oo laga sugayaa dhammaan maxay ahayd dhalinyarta reer jabuuti hablinimada marayaba inay sabtida yimaadaan 5 meelood sidii loogu soo sheegay imtixaamadaasi ka dhacayaan. waxaa kale la doonayaa markaa yimaadaan wixii marka da-da la eego 1980kii wixii dhashay ilaa iyo 1995ka marka sidaa imtixaanku u dhaco waxa lasoo xuli doonaa kuwii markaa mari doona imtixaamada waxa ladhaahdo test daftitudeka. kolka haddii la yidhaahdo xadda waxay iman doonaan 5 meelood ay imtixaanku mareen ay ka arki doonaan kuwii lasoo xulay ee soo baxay. kandidaat kasta markaasi wuxuu ogaan doonaa meesha uu ku marayo saacadda uu marayo wixii ka dambeeya isniinta salaasadii arbacada haddii la yidhaahdo. kolka waxaanu ka doonaynaa dhammaan dhalinyarta maraysa iyagoo si nidaamsan ammaan u socda inay yimaadaan. maalinta ugu horreysa waxaa laga qaadayaa un dhararka iyo maxaa miisaanka. kolka maalinta isniinta markuu bilaabi doono waxaa laga doonayaa kuwii lasoo xulay inay tenig sportka ku yimaadaan. cabdilaahi dharaar xukiye prefega cusub ee gobolka carta ayaa iminka ku guda jira la kulanka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta military iyo rayd intaba ee gobolkaasi. waxa uu sidoo kale prefe cabdilaahi dharaar xukiye uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada carta. prefe cabdilaahi dharaar xukiye waxa uu maanta booqday weeca duuda iyo dameerjoog iyo weliba loo yacdee halkaasi uu kulamo gaargaar ah kula yeeshay waxgaradka cuqaasha iyo odyo dhaqameedka degmooyinkaasi. prefega gobolka carta waxa uu sidoo kale halkaasi uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada haddii ay noqoto dhallinyarada iyo haweenka. dadweynaha ku nool degmooyinkaasi ayaa si diiran oo u farxad ku ladhan tahay u soo dhaweeyey prefe cabdilaahi dharaar xukiye. soo dhaweyntaasi diiran kadib prefe cabdilaahi waxa uu ka dhagaystay bulshada qeybaheega kala duwan codsiyadooda ku aadan horumarinta noloshooda iyo talooyinka ay u soo jeediyeen intaba. cabdilaahi dharaar bishan afarteedii ayaa loo magacaabay inuu noqdo prefega gobolka carta. prefega oo aan wareys la yeelanay intii uu ku guda jiray socdaalkaasi shaqo ee degmooyinka carta waxa uu sheegay in uu uga gon leeyahay in uu ka war helo xaaladda dadweynaha uu mas-uulka ka yahay. wakaaladda iskaashiga caalamiga ah ee dowladda jaban oo la kaashatay ciidamada ilaalada xeebaha ayaa saaka usoo qaban qaabisay tababar saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha. ujeedada tababarkaasi ayaa ku saabsan xoojinta tayada howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedka iyo dadka sida sharci darada ah uga kulumaysta badaha dalkeena. tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay khabiiro ka socday dalka jaban, waxaana ay usoo bandhigeen saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha sida loo fuliyo howlgallada lagaga hordego faldembiyeedyada ka dhaca badaha
هذي ها تو برع بدات كا أما كلو ميسات هذا شرع در هذا إذا ما ذي لالا ذا حبا هيا سيدوك لك فايديستي تو برك حاجة فرصة ما ذا كو أدن دم بباريستا سراكيشا إذا ما ذي لالا ذا حبا هيا إنتاسي وقام هاد عديدي وكالا ذا إسكاشيغا جاباني جيكا سيدو ناكسين يأيو وقرب جو سيدو ناكسين يأيو قرب جو تو إذا ما ذي لالا ذا حبا ها دلكا وركا كلا دلكنا وحا كمدا اونوغا حسبغا ار بي بي حافظة تيترو اي دقمدا بلبلا وحا شالي جلن كي دنب باقضي قدقا فلنت حسبغا ار بي بي او هرقا عيو او اي هرقا عيسان الراي حقاي دولدات كاستاقير سيقا قرار مروا زهر يوسف قياد حقاي دولدات كا وحا سيدو وحا صعدال كاسي كوهي لني حلبانا دا كسو جدي دقمدا سي guddiga fulinta xisbiga RBB markii ay gaareen uniga xafadaasi waxa halkaas si dheeran ugu soo dhaweeyay taageerayaasha xisbiga RBB ee degmada Balbala waxana ay ku soo dhaweeyeen ciyaaro hidiye dhaqan ah guddiga fulinta xisbigaasi ayaa halkaas kula kulmay wakiilada bulshada rayidka ee xafadaasi guddiga fulinta RBB iyo wakiilada taageerayaasha xisbiga waxa ay ka wada hadleen arrimo u dhan ah xafada iyo xalinta codsiyada ay soo gudbiyeen xafadaasi ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha unuga xisbiga RBB ee xafadaasi waxa uu soo dhaweeyay wanaagsan ugu rajeeyay guddiga fulinta ee xisbiga RBB intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay qaar ka mid ah iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah wafdigaasi ka socda guddiga fulinta ee xisbiga RBB waxaana ay tabaxeen in loo baahan yahay isku duubnaasho si loo xaqiijiyo ujeedooyinka horumarneed ee xisbigu ugu talagalay xafadaasi guddiga fulinta xisbiga RBB waxa uu sheegay oo kale in uu tixgelinayo codsiyada dadweynaha ay soo gudbiyeen isla markaasina ka jawaabi doono sida ugu dhaqsaha badan xogeeya dowladeedka istaageersiga qaran mar wasaare yuusuf qiyaad oo halkaasi iyaduna ka hadashay ama hadallada kooban ka jeedisay waxa ay sheegtay in xisbigu si joogta isku garab taago bulshada taytur waa xoojinayna waxtarka bulshada ku nool xaafadaasi wararka caalamka waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadamada